sida caadigaana waynu naqaanaa dadada 25 marka la gaadho baa qofka lagu talagalay collagen-ka soo dhawow meel kasta ku sugan tahay maanta waxaan ku hayaa baasha yar quruxda badan waa collagen-ti wajiga ama serum collagen-ti wajiga lagu talagalay marka ku jirto galka sanba way aqtahay marka kale laga saarana sanba ay qurux badan tahay collagen-ta waynu wada garanaynaa faa'iidadeeda waxa lagu talagalay marka la joogo dhulka ay qorraxdu ku badan tahay sida ay makaynagu Soomaaliland aynu joogno kale in qof kasta oo 20 gaara iyo wixii ka weyn sida caadigaana waynu naqaanaa dadada 25 marka la gaadho baa qofka lagu talagalay collagen-ta laakiin inagu maadaaba inuu wadan kulul ku noolnahay 20 haddii qofku yahay uu qaadan kara wajigaaga waxay ka dhigaysaa waa anti-aging ee waxa ka ilaalinaysaa duubka iyo jacdadka iyo waxyaabaha damage-ka qorraxdu soo gaarsiiso wajigaaga wuxuu noqonayaa mid ifaya oo qurux badan ee moisturizer bay ku siinaysaa lighting fiican bay ku siinaysaa whitening bay leedahay aad iyo aad ayuu soo fiican tahay collagen-ta cid isticmaashun baa garan karta wixii faahfaahin inta ka badana cadaan cosmetics hawlwadanada ku suganaya ku sharaxi doonaa mahadsanid